sharciga doorashooyinka wuxuu muhiim u yahay dalka wuxuuna horey ugu soo gudbay xubnaha golaha shacabka maanta waxaa meel mariyay sharciga doorashooyinka dalka xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya kadib kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kulanka waxaa shir gudoominayay gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi waxaana dhinacyadiisa fadhiyay gudoomiye ku xigeenada koowaad iyo labaad xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhageystay wax ka beddel iyo talooyin lagu biiriyay sharciga doorashooyinka dalka waxaan halkaasii ka akhriyay sanatar Maxamed Amiin qodobka 324-aad waxaa taageeray in koontada haweenka waxay taageertay in koontada haweenka 130% lagu qoro sharciga isla markaana kuraasta haweenka ah ay haweenka u tartamaan talasiyadeentan lama tixgelin waxaana fiirisaa jawaabta sanatar Zawzaw Ibrahim Cali iyo sanatar Deeqo Xasan Xuseen ee arrintan la xiriiray soo jeedin iyo codsi mudan gudoomiye sanatarada sharafta leh sidaas awgeed si waafaqsan qodobka 49-aad ee xurahasaadka aqalka sare waxaan si qadarin leh idinkaaga codsanaynaa in hindisaxiiyadkan doorashooyinka qaranka ay ku jiraan talooyinkii sanatarada aad ku aqbashaan kuna ansixintaan sida uu yahay waana mahadsantihiin intaasi kadib xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa bilaabay in cod gacantaaga ay u qaadaan sharcigani balse sharciga doorashooyinka dalka waxaa ka soo horjeestay qaabka loo maray haweenka ku jira sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo ku eedeeyay gudoomiyaha golaha aqalka sare in sharciga asaga uu jabinayo gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdullaahi ayaa go'aan qaatay waxaana ugu dambeyntii uu ku dhawaaqay natiijada sharcigani tirada guud waa 33 waxaa ogol ku codeeyay 72 waxaa diiday 6 sidaasuna ansax aqalkuna waa xiranyahay Sanatar Maxamuud Dufle oo ka mid ah xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa sharaxaad kooban ka bixiyay sharciga doorashooyinka dalka iyo heerarka kala duwan uu soo maray. Sharciga doorashooyinka qaranka. Sharciga doorashooyinka qarankana waxa waa wuxuu soo socday muddo dheer, wuxuu soo maray golaha shacabka oo muddo dheer uu soo agyaalay, kadibna waxaa loo soo gudbiyay aqalka sare. Aqalka sarena wuxuu soo maray akhrintiisii koowaad. Iyo akhrintii labaad oo aad looga dooday oo xildhibaanada aqalka sare ee qof kasta uu ku daray maaragtay fikirkiisii isee laheyd yani qodobadii qornaa maanta marka waxa la isku yimid akhriskii saddexaad iyo muxuu ahaayto natiijadii kama dambeysteed oo ahayd codeyntiisii codeyntii aqalka yani sharcigaas haddaba waxaa dib loo akhriyay muxuu ahayto xildhibaanadii yani nin walba contributionka uu ku daray iyo sida yani wixii laga qaatay oo guddiga uu ka qaatay iyo wixii aan laga qaadanin marka ugu dambeyntii natiijadii ayay yani la soo wada gudbiyay malse waxaan rabaa halkan inaan yani aamani bogaadana ugu jeediyo guddiga runtii waa shaqo culus ayuu soo qabtay waa aragnimo waa muujiyay runtii aad iyo aad dadaal weyn soo sameeyay bacdama oo ahaa runtii sharci aad iyo aad yacni u dhib badan ugu dambeyntiina waxaa la geliyey codeyntii baa la geliyey marka codeyntiina waxay noqotay sharcigii in uu ku gudbo sharciga doorashooyinka dalka oo ay meelmariyeen xubnaha sanatarada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa la filayaa in ugu dambeyn uu saxiixo madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya si sharcigani uu dhaqangalo Cabdiraxmaan Waabiri Some news Muqdisho.